Waybageeka magaalada Baydhabo Harontu gobolka Baay ridanka nagaday gudoomiyaha degmada Baydhabo mudane Cabdullaahi Alewa tiin uu soo garoonka diyaaradaha ee Shaato Gado International Airport ka dhawaayeen mas'uuliyiin iska jaran heer gobol heer degmo iyo wasiir xildhibaana iyo odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaraba waa in gudoomiyaha uu salaan sharaf u soo dhamaray dadkii iyo mas'uuliyiintii ka dhawaayeen garoonka Shaato Gado International Airport ee magaalada Baydhabo وين سجدوميها وسكمك أنا ودنك بنانسي وصنع قبلي ودمدا سيس لما رحان تاسي مقالوين كعالم كلهم حرمر إلا هاي يوالكو قبشدة تكبر كايالك والله كبرنك هاي ميلاسي أنت أذكره والبميلك هذا الجدومي كهجنك تقبض بيدبا هذا علي هذا عربة يجدومي كهجنك قبل كباي يونس وصنع سويها كروا يجدوميها وأنا وربحين كسين حالات السرية قبل كباي إلهي نكين صورة قلي إن هذا سفر شق دالك دبديس المرن سفرت دبنا هذا كلابة أظن بدأ قبته إلهي ما هذا تاسوين أتا قلبين إن أتا فرحد بين إن أتا مركا مدن قدومي حك دواو دقمة بيدواو أو أمنيجي حرمرشة يبقى يكل دون بقول كيف بقول حك دواو فنتي سدا دردرتها هاي تبى أرمى أو إن الدردر قليل مباهناي مدي هذا أمبناب ورشة هايتي إنه نصوبنا مركا ما دام سفر شق هذا مال رايح كجدو قالي أرموجي حافظوجي إن اللي كل ما هايتي شقوين كل دردر قلي بدن كان هايتي دردر قليني إن شاء الله والريد كزايد ما هاينا ولا قبضي هاي مركا طلع أو أديب أوجيتي هذا ميل دي هايتي طلع دي هايتي الحمد لله كقولي سني أنا تأسين كما هنقول لما يقوم كوري قدام كين كقبل كأهنا كسمها gudoomiyaha gobolka oo suun meel raay dardargelin weyn iyo kaalin weyn ku qaaday gudoomiyaha xaafado iyo hooyooyinka gaar ahaan ilaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ayaan arintaasi iyadan ajibti arintii ada dardaarantay hay dardargeliyo iyo arti hayti yaas ilaa dalka wanaajiye kama qonaaytay adin wanaaga la kiil sugay rawani una ka dhawaayna garoonka Baydhabo International Airport Shaato Gado una ka dhawaayna oo una haweenka guriji gudoomiyaha ka dhawaaw bilidkii reedka walbadana oo aad ogaaytay process ka jari ya bilaawdan may kumadaha darbana mudday oo hayti waliba hamili oo sportska macnaha dhalinyarada ururka dhalinyarada meeli oo sportska hay oo saad ugu santi 20 dhowr sanaba dhasanayti banaansha ay gudaaji dadna tukaamo ku waladan dadna guriyal ku waladan dadna garaash ku waladan ilaahay ma hadda banaawati waan ilaa arag doon wadooyinkii oo sida oo suuq hoolama sida barnaamijyadii haayeen oo la ogaanay dhamaantiyo sinibad fiyawan la yaka fulan oo hal qof uu ku hirna hal qofna darbaan ka dhoon talada sidii ku wadin yalla ka wadi taas kuraba meel ku hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Alewa tiin soo warbixin dheer isku kubi safaradiisu kama go'naa wadanka banaanka dawladjinta iyo barakayaasha ee koonfur galbeed Soomaaliya marka alxamdulillah shirkaan ma ka dhamaaday guul may booya yaani ka dhamaaday dabaan adduunka ma tusnayeen magaalada Baydhabo iyo meel marahayd iyo xaaladii iyo may booseed may boohay oo video may boohan la daawado may boohaya ayaa tusni taasoo may booda dadka xaqiiqi su'aalo badan may boohan weydiiyay su'aalahaas may boohsadeen ka tarjumay may boohan ka jawaabay may kale may boohan ana dog magaalaha may booha saxiixeen shirar oo inuu soo qoymay bameeriska oo dog magaalooyinka adduunka may booha inuu soo qoymay may boohaya meelanka qayb galay kaasoo la kasayahay may booha cimilada may booha geed oo isbedelay iyo may booha dhinaca tamarta may booha lan hadalay marka Baydhabo may nagatay may nasiin wata magaalooyinka kaliya oo may booha geedka oo shiriida Soomaaliya may booha shirkaasi may booha saxiixda meelasay go'aankasi dabaan saxiixni laakiin may ninka baay may booha shaqo may booha ya ila ninka baay oo may boolan ka targamay climate kan geedka may cimilada isbedelay iyo waxyaabaha sheeno iyo waxyaabaha may booha oo deegaanka may raas wasakheeyo iyo dhamaantood si may boonan korsay lahay may boohaya wal maamulka kala ka baahin ma ka saxay go'aan anu og dadka may boo dambeeyaan oo may raas geedka magaalada Baydhabo maamul haadan shacab haadan oo wada shaqeynta oo fayl may boo lamada sin barkuun hal wada shaqeyn may boonay waalida may boo anu og oo gudoomiyaha xaafadda iska hadlay maamulka iska hadlay may boo ya go'aan ka samay boo saxiixay marka insha Allah taas may boo fulintii may boo ya ila noofade insha Allah madun may koolanbo may alxamdulillah marka shirkadana may boo guulahan ka dhamaaday ilaa iyo 134 wadan may boo ya qayb galay dad may boo 24 ilaa 30 qof deeray may boo ya meel may boo in suqoyti
Soomaali mayba magaalo bay ma haytay magaalo shariidi mayba shirkaasi may raayso oo ka qayb gal mayba oo nasiibka magaalo ka qayb gal haytay hay'adii ma oo may raayso oo arboosayna oo fuudaas yoon habitat mayba ciidanka ma hadnagaan haqiiqdii waa mayba hadii oo mayba eedii mayba kama hadnagaan shaqadii mayba inay lahayd waxyaabaha lan qadar ama urbanization ka haytay magaaleynta mayba magaalada geedka si mayba lan saxalay may raayso magaaleynta iyo maadaama bay dhowgeeka IDPs badan iyo meelo barakacayaal fara badan iyo mayba shacab badan mayba magaalada dhow hadigi magaalada fidahayd marka maylan baahan walaa ariirigan la ka boqo meel faday magaalada naqshaday mayba dib mayba lan habay wadooyin iyo mayba dhinkaas mayba dib in habay mayba yeelan baahan Faisal Dayo, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.